Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa janalka Toosno Media uga barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo jawaab ka bixisay hadalkii Saciid Dani, wararkii ugu dambeeyay ee shirka ka dhacaya Afisyooni, maxaa ka soo baxay kulankii madaxweyne Farmaajo iyo madax goboleedyada taabacsan AMISOM oo damaanad qaaday lana wareegtay amniga teendhada Afisyooni. Qodobada ayaynu ku falanqeyn doonaa warkeena. Kusoo dhawaada faahfaahinta warka. Faahfaahinta dheeraad ayaa waxaa laga helayaa kulan u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madax goboleedyada ka oo xalay saq dhexe ka qabsamay xarunta Villa Soomaaliya. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha kala ah Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sheegay in hoggaanka Villa Soomaaliya iyo dhinacyada kale ee la safan ay ka wada hadleen shirka lagu wado in saacadaha soo socda uu ka furmo Afisyooni. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku sii daraya in dhinacyadan ay diiradda saareen sidii ay ajenda ay ku midaysan yihiin ula tagi lahaayeen shirkan oo ah mid xasaasi ah, loogana arinsanayo ismariwaaga weli ka taagan hanaanka doorashooyinka dalka. Dhankooda madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland iyo musharaxiinta mucaaradka ayaa iyaguna yeeshay kulamo hordhac u ah midka maanta ka furmaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan teendhada Xalane ka oo ay garwadeen ka tahay beesha caalamka. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid aad u cakiran, waxaana isha aad loogu hayaa shirka ka dhacaya teendhada Afisyooni ka oo ay amnigiisu la wareegtay AMISOM. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dube oo la hadlay warbaahinta ayaa ka jawaabay hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani ee ah in ciidamo la duldhigay kuwa oo ku tilmaamay inay gudaha u galeen garoonka Aadan Cadde. Wasiir Dube ayaa shaaca ka qaaday inaysan jirin ciidan la geeyay garoonka diyaaradda magaalada Muqdisho, isla markaana warkaasi ay yihiin kuwo been abuur ah. Dube ayaa sidoo kale xuseen madaxweyne Dani si qaldan wax loogu sheegay maadaama isaga uusan banaanka u soo bixin sida uu hadalka u dhigay. Cismaan Abuukar Dube oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay inuu xiriiro la sameeyay taliyayaasha ciidamada, isla markaana ay u xaqiijiyeen in aan ciidan la geyn garoonka. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay isdejiyaan kuna kalsoonaadaan dowladooda iyo wadahadallada socda ee xal raadinta ah. Ugu dambeyntii wuxuu digniin u diray dad uu sheegay inay leeyihiin dana gaar ah, isla markaana ay iska horkeenayaan ciidamada iyo madaxda Soomaaliyeed. Hadalkan ayaa ku soo aadaya kadib wareysi uu Saciid Dani siiyay BBC-da, kaasi oo uu sheegay in lagu soo weeraray xerada Xalane isla markaana loo soo geliyay ciidamo daacad u ah madaxweynaha. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa si aad ah looga dareemayaa diyaargarowga shirka arrimaha doorashooyinka, kaasi oo lagu wado inuu maanta ka furmo teendhada Afisyooni ee ku taala xerada Xalane. Shirkan oo ah mid xasaasi ayaa waxaa garwadeen ka ah beesha caalamka, waxaana ka qayb galaya madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka iyo madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamed iyo Sheekh Shariif oo ka mid ah xubnaha musharaxiinta mucaaradka. Intiisa badan waxaa shirka diiradda lagu saarayaa xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan ismariwaaga weli ka taagan hanaanka doorashooyinka dalka ee 2021. Waxaa goobta haatan gaaray madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo duqa Muqdisho, halka la sugayo madaxweynayaasha kale ee dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Ammaanka ayaa sidoo kale aad loo adkeeyay, waxaana goobta ka dhacaya shir la wareegay ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Beesha caalamka oo garwadeen ka ah shirkan waxa ay shaacisay in madaxda Soomaaliyeed aan laga aqbali doonin kala tag iyadoo aan heshiis la gaarin. Si kastaba shirkan ayaa ka duwan kuwii hore maadaama diyaarintiisa iyo qabanqaabidiisa ay lahayd beesha caalamka oo cadaadis saaraysa dowladda iyo dowlad goboleedyada. AMISOM ayaa qaaday tallaabo aan looga baran iyadoo xiriir la sameysay qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada, una damaanad qaaday amniga teendhada Afisyooni oo maanta la filayo inuu ka furmo shirka arrimaha doorashada. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madera ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay inuu madaxdan kala hadlay amniga guud ee xarunta shirka iyo midka madaxda ka qaybgalaysa shirka. Madera ayaa sheegay in la dhameystiray farsamada iyo amniga kulanka oo ka dhacaya xeyndaabka garoonka Aadan Cadde, isla markaana AMISOM ay damaanad qaadayso amniga ka hor iyo kadib kulanka. Waxaan jeclaan lahaa inaan u xaqiijiyo dhammaan hogaamiyaasha Soomaalida iyo qaybaha kale ee saamileyda in AMISOM oo kaashanaysa saaxiibadeeda ay diyaarisay tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee xaqiijinta in kulan uu ka dhaco deegaano nabdoon oo la sugayo oo dhammaan dhinacyada ay ku dareemi karaan deganaan ay uga qayb galaan, ayuu yiri Madera.
tallaabada caadiga ee uu qaaday Madeira ayaa timi kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu isku dayayo inuu ciidamo badan geeyo garoonka taa oo walaac ay ka muujiyeen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada madaxweynaha Puntland Sacad Abdullaahi Dani oo shalay wareysi BBC ayaa yidhi ciidamadaas intii waxaan u fasiranay inay limidii 19 February ka dhacay Maida iyo airportka dadkii sidoo mudaaharaadayay lagu qaaday marka kulley dalku wuxuu ku jiraa marxalad adag oo ciidamaysan oo meel walba ciidan la geynayo waxaan rabaa in caalamka iyo beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed uu cadeeyo in dalku khatar ku jiro oo u baahan yahay sabab ka bixin oo loo baahan yahay in loo istaago waayo madaxweynaha xilkiisa dhamaaday waxaad moodaa in caqligii